11 bishii Sebtembar sanadii 1999 culimada ka shaqeysa aqoonta astronomiga ama xidigiska iyo meerayaasha waxay ogaadeen meera yar oo dhulkeena u jira 287,139,657 kilomitir kaas oo ileeska ka soo baxa inagu soo gaari karo 16 daqiiqo baaxad ahaan dhexroorkiisa ambalciisa waxa uu gaarayaa 500 oo mitir waxa ay u bixiyeen Bennu iyaga oo ugu magac daray shimbir aad u weyn oo dunida ka dabar go'ay ama ka baaba'ay kaas oo sheeka xariirada ilbaxnimadii masaarida caan ku ahayd waa meera yar oo ilaa 1 bilyan oo sano ka hor ka soo jabay meera kale oo weynaa waana kan ugu halista badan sida ay sheegaan cirbixinada kaas oo halis xoogan gaarsiinka dhulkeena waxaa laga cabsi qabaa in uu qarniga soo socda dhulkeena soo duqeeyo ama ku soo duldhaco sababtaas baana aad loogu dabagalaa oo loo baaraa si wax badan loo ogaado 8 bishii Sebtembar sanadii 2016 xarunta cirbixinada ee Cape Canaveral Air Force Station waxaa laga diray dayax-gacmeed la yiraahdo Osiris-Rex kuna wajahnaa meeraha aynu haatan ka sheekeynayno waxa uu gaaray December 2018 laakiin bishii October 2020 ayuu ku dul degay halkaas oo dhowr second oo kaliya fadhiyay kana soo cantoobiyay ilaa 60 kilogram oo walxaha uu ka samaysan yahay meerahaasi ah isniintii ugu horeysay bishii May ee sanadan 2021 ayuu ka soo dhaqaaqay dayax-gacmeedkaasi isagoo dhulka dib ugu soo hayaamay ama ugu soo safray waxaanu soo gaari doonaa bisha September 24 sanada 2023 isagoo oo sida walxaha 60 kilogram ah ee uu ka soo qaad halkaas ama uu ka soo cantoobiyay marka hore waxaa lagu baari doonaa xarunta Mareykanka ee Lyndon Johnson Space Center dabadeedna ama kadibna waxaa loo qeyban doonaa xarumaha caalamka ee cilmi baarista xidigaha ku takhasusay